madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay aan xarunta ku meel gaar ku ah dowlad goboleedkaasi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin maamulkaasi oo isugu jira xildhibaano, wasiiro maamulka degmada, midka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa safar ugu maqnaa waddanka Turkiga waxaana uu ka yimid maalmo ka hor, waxaana maalmihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo kulamo la qaadanayay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxa dowlad goboleedka waa Galmudug Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulamadaas oo looga hadlayay xaaladda doorasho ee dalka iyo khilaafaadka weli taagan. Lafta Gareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah Koonfur Galbeed ahna xarunta gobolka Bay. Maxamuud Aad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.